shacabka magaalada Ceergaab ayaa gurmad u sameeyay daminta dab xoog leh oo maanta qabsaday guriga ku yaala bartamaha magaalada Ceergaab oo dabkan uu geystay khasaare hantiyeed oo ballaaran ayaa sida la sheegay ka dhashay cilad ka timid dhanka korontada waxana bulshada reer Ceergaab aan intaalkooda uga kala harin la tacaalida mashaqadan ay ugu dambeyntii ku guuleysteen sidii dabkaas aan ugu sii fidin meelo intaasi ka baxsan waxana bulshada reer Ceergaab oo warbaahinta la hadlay ay baaq u direen xukuumadda dhexe dawladda hoose iyo qurbo joogta iyo cid kasta oo la soo gaari karta damdamis ay magaaladu yeelato saaka waxaanu joognaa goob kamida magaalada Ceergaab oo dab qabsaday waxaanu aragnaa sanadka laba waa halkii afraad ee gubata ee shacabku baqtiyo waxaanu ognahay in gobolka Ceergaab uu yahay gobolka Soomaaliland ugu weyn waxaanu ognahay afarta meelood ee gubatayba inay baqtiyeen shacabka degmada Ceergaab oo aanay ka arag wax gurmada dawladda Soomaaliland haday tahay iyo haday tahay dawladda hoose midnaba magaalada waxaanu ognahay inaanay lahayn dabdamis waxaanu ognahay inaanay lahayn biyo ku filan waxaanu aragnaa maanta iyadoo lagu baqtiinayo ciidii waxaanu shalay ka warqabnay gobolka oo dhan oo booyadihii miyi iyo magaalaba isaga yimid dadka biyaha siin lahaa oo biyo la'aan hoganayay riiga ceelasha Ceergaab dabdamiska waxaanu ognahay inaanay dabdamis ba lahayn waxaan u baaqayaa anigu cid kaleba ugu yeedhi maayo waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka sare kaliya la hadlaya waxaan leeyahay war innakaa waad ina aragtaan innakaa wax qabsan karna aynu iska badayno walaa Soomaaliland walaa cid kale innaku aynu isku tashanno oo aynu wax qabsanno waxaan u dirayaa xukuumadda galwadanka ka yahay Muuse Bixi Cabdi inay ka gaabisay shaqada ay ku lahayd gobolka Sanaag maalin walba waxaa gubta kaalmaa gubta oo meheradaa gubta oo guryaha gubta waxa laal wax jawaab laga bixiyaan ma jirto wax wax laga qabtaan ma jirto marka maamulka anagu iska sheeganaa oo gobolka maamulka jooga iska sheegtaan ee waxa laal wax laga qabtaa ma jiraan haddaan dadweynaha nahayna anagu cambaaraynayna waa wax laga qabtaana arrimaha maamulka soo noqnoqonaya xukuumadu dhag jara qosinayna horta waad aragtaan waa gurigii tobnaad bal maaya kaalmaa gubtay guryaha gubtay nasibdarada waxa weeye caasimada intaa leeg oo intaasoo wasaaradood leh oo intaasoo baabulaysana leh hal habo oo dandamisa bale saaka waxaa halka qaraxay dab aad iyo aad xoog weyn runtii saaka dabka waxa u kacay dhalinyarada gobolka Sanaag waxaanu ku daminay sidii Israa'iil ayaanu dhagax ku damin dhagaxaasun baan wax ku qabanay damdamis ma haysan booyadu maanu haysan ilaahay ayaa nala garab qabtay waxaanu ka codsanaynaa dhammaan xukuumadda haatan talada dalka haysa ee aanu lahayn yaalayaale in ay wax ka qabato damdamis la'aanta magaalada waa magaalo weyn haddana ma leh wax dabdamisa maalin walba magaalada waxa ka kaca dab dabkaasoo baqtiintiisu qaadato saacado dhan waxaanu ka codsanaynaa dowladda dadweynaha reer Ceergaab ganacsatada qurbo joogta cid walba oo gobolka u dhalata oo danaynaysa inay dabdamis la soo gaadho waa magaalada maalin walba dab kaco waxa lagu baqtiyaa gacmaha booyada imanaysa waxay qaadataa saacado inay soo socoto maanta waad ogtihiin magaalada waxa ka kacay dab khatara oo ay gubatay sikad dhani ilaahay amarkii shicibkaas u soo gurmaday shicibkaas gacmahooda la tagay ciid iyo biyo iyo waxay helaan dhagaxba ku baqtiyay dowladda iyo madaxda iyo cid kasta oo danaynaysa gaar ahaan dowladda hoose degmada Ceergaab cid kasta ay gaar u taabanayso waxaanu leenahay magaalada Ceergaab la soo gaaro dandamis magaalada Ceergaab iyo nawaaxigeeda oo ay ku nool yihiin dad tiro badan ayaa wali haysan adeega dandamiska hadaba waxa dhacdo la mid ah dabkan maanta ka qarxay magaalada Ceergaab oo aanu sanadkii la soo dhaafay wax ka weydiinay maayirka degmada Ceergaab ayaa xilligaasi cadeeyay inaan maamulka dawladda hoose aanay haysanin dhaqaale ay ku soo iibsadaan adeega dandamiska balse uu maayirku xukuumadda iyo qurbo joogta ka codsaday inay ka wiyaan magaalada Ceergaab dhanka halista guwaadida dabka damisa taasoo aan wili ilaa maanta lahayn in cid ka soo jawaabtay codsiga maayirka bulshada weynaysa waxa weeyaan dabdamis ayaa haysa in maan runtii raadinay wali kumaan guuleysan waxa rajaynaa runtii oo aan aad iyo aad u rajaynaa inaan arrintan la ka qaadato ama dawladda noqoto ama qurbo joog arrintaadi baan ugu baahanahay si degdeg ah waa qeyro dhallaan
baahiyey maanu qabna dabdamishii degdega balse xilligan waxa deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag laga helay macnaanta loo yaqaan dahabka waxana qaar kamida bulshada oo la hadlay warbaahinta ay codsi u direen shirkadaha iyo shakhsiyaadka qota macdanta dahabka ee gobolka Sanaag inay ku soo deeqaan magaalada Ceergaabo gaari damdamisa عبد الرحمن محمد حديق تلفزيون كعالمي غير التيفي عريقابو.